assalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey idiin hayo gra tv qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo oo adeegsanayo xubno ka tirsan golaha midowda musharaxiinta oo fashilinaya dibadbaxa la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. taliyihii hore ee hay-adda nisa jeneraal tuur yare oo sheegay in heladiisa lagu laayay qaraxii muqdisho iyo al-shabaab oo shaaca ka qaaday cidda ay la beegsadeen qaraxaasi. odayaasha dhaqanka somalilan oo xisbiyada mucaaradka ee u cidiya wadani uga digay inay dagaal ka huriyaan magaalada hargeysa. madaxweynaha puntland saciid cabdilaahi deni oo markii ugu horreysay si toosa u gudagalay oliyihiisa musharaxnimada ee kursiga madaxweynaha soomaaliya, iyo khilaafka u dhexeeya dalalka imaaraadka iyo kenya oo cirka isku shareeray. qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka gra tv ee u diyaar garoobay ayagoo dhammaystiran. isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad ku soo dhawaataan wararka gra tv oo dhammaystiran. fadlan daawad haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa juhdi ballaaran ku bixinaya baajinta dibadbaxa isaga lagu diidan yahay ee la qorsheeyey in 13-ka bisha oo khamiista ah uu ka qabsoomo magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya. madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa tan iyo markii dibadbaxaasi laga iclaamiyey kulan ay isugu yimaadeen golaha bulshada gobolka banaadir, waxa uu dareemayay culays xooggan iyo dhibaato kaga soo wajahan dhinaca dibadbaxa lagaga soo horjeeda isaga ee dhanka kale lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble, islamarkaana lagu diidan yahay iskudaygii afgembi ee la sheegay in 27-dii Diseembar uu ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble. inkastoo uu wadooyin kala gedisan u maray, madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo baajinta dibadbaxa sida in uu ka hadashiyey mas-uuliyiinta dhinaca amniga u qaabilsan maamulka gobolka banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, ugu dambayntiina ay hadleen saraakiisha amniga gobolka banaadir iyo guddoomiyaha gobolka cumar finish oo sheegay inaan la aqbali karin in dibadbax lagu diidan yahay. madaxweyne farmaajo uu ka dhaco magaalada muqdisho iyagoo sheegay in la mamnuucay gebi ahaanba dibadbaxyada ka dhaca caasimadda, iyada oo loo dan leeyahay in la baajiyo dibadbaxa khamiista ee farmaajo lagaga soo horjeedo. waxaa kaloo kulan degdega yeeshay iyaguna taliyaasha qaybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka sida milatariga, booliiska iyo nabad sugidda oo kulankooda ciwaan uga dhigay amniga guud ee dalka, balse ujeedadu ahayd sidii dibadbaxa loo baajin lahaa. hase yeeshee, tallaabadii ugu dambeysay ee uu madaxweyne farmaajo qaado una arkayo midda lagu baajin karo dibadbaxa khamiista ayaa ah in uu xilligan adeegsanayo xubno ka mida golaha midowda musharaxiinta oo markii hore saluugsanaa dibadbaxa, kuwaas oo haatan doonaya in meesha laga saaro in farmaajo xilligan lagu bannaanbaxo. midowda musharaxiinta madaxweynaha soomaaliya ayaa wada dadaalla ay ku baajinayaan bannaanbaxa la rajaynayo inuu muqdisho ka dhaco khamiista, kaasi oo ay wasaaradda amniga soomaaliya u ogolaatay golaha bulshada gobolka banaadir. midowda musharaxiinta ayaa shir ku yeeshay magaalada muqdisho iyadoo ay xusid mudan tahay in hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame iyo xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore ee soomaaliya ay taageersan yihiin bannaanbaxa, halka sheekh shariif iyo xasan cali kayre ay doonayaan in la baajiyo iyaga oo garab taagan farmaajo, waxayna sheegeen inaanay aqbali doonin in xilligan farmaajo lagu bannaanbaxo. qaar ka mida musharaxiinta ayaa ka cabsi qabaahin qalalaase uu ka dhasho bannaanbaxa iyaga oo u baqaya amniga dibadbaxyaasha xilli muqdisho uu ka dhacay qarax xooggan oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qaraxa, kaasi oo aan la ogeyn ilaa iyo hadda ujeedada laga lahaa iyo xilliga lagu aadiyey. waxay xasan cali kayre iyo sheekh shariif sheekh axmed kulamala leeyihiin dhammaan xubnaha midowda musharaxiinta oo ay si gooni gooni ah iyo si guudba ula kulmayaan iyaga oo dalbanaya in dibadbaxa la baajiyo. waxaase loo arkayaa dadaalka xasan cali kayre iyo sheekh shariif sheekh axmed mid uu gadaal ka riixayo madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo oo waddadii ugu dambeysay u maraya baajinta dibadbaxa. farmaajo ayaa dhowr waddo u soo maray in bannaanbaxan la baajiyo, waxayna tallaabooyinkaasi muujiyeen sida uu madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo didmo xooggan uga qabo in lagu dibadbaxo isaga oo intii uu xafiiska joogay diiday inuu muqdisho ka dhaco dibadbax isaga lagaga soo horjeedo, oo xitaa ciidamada dowladdu ay mar rasaaseeyeen xubnaha midowda musharaxiinta oo dibadbax hogaaminaya bishii abriil ee sanadkii hore ee 2010.
iminka ayuu mar kale culays dareemaya madaxweyne farmaajo oo u arkaya dibadbaxan mid isaga lagu sumca dilayo oo la doonayo in lagu garab istaago ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble balse qabanqaabiyaasha dibadbaxa oo ku bahoobay golaha bulshada gobolka banaadir ayna la shaqaynayaan xubno ka tirsan midowga musharaxiinta ayaa wacad ku maray in dibadbaxu uusan baanqan doonin oo khamiista la isugu soo bixi doono taalada daljirka daahsoon ee magaalada muqdisho si loo muujiyo afkaarta dadyowga gobolka banaadir ee cabursanaa ku dhowaad 5 sano ee uu xafiiska joogay farmaajo sida ay sheegeen xubnaha dibadbaxa hormuudka waa inkasta oo dibadbaxa ciwaankiisu uu yahay in la cambaareeyo isku daygii afgembi ee xafiiska ra-iisul wasaaraha laguna garab istaago shaqada uu roob la wado ee dardargelinta howlaha doorashooyinka haddana waxay tani ka dhigan tahay fariin ka imaanaysa dhanka mucaaradka oo markii ugu horreysay ay ku muujinayaan cududda ay ku leeyihiin caasimadda iyo sida ay uga go'an tahay in ay farmaajo xafiiska ka raacdeeyaan oo ay waddo kasta u maraan banaanbaxyada laga soo abaabulo dhanka mucaaradka gaar ahaan golaha midowga musharaxiintu kuwa ah ay ku lug leeyihiin ayay dowladda soomaaliya si weyn uga didsan tahay waxayna dhowr jeer is-hortaagtay dhowr dibadbax oo ay qorsheynayeen mucaaradku inay muqdisho ku qabtaan haddii uu fashilmo dibadbaxan ugu dambeeya ee ay mucaaradku ka qorsheeyeen muqdisho ka hor doorashada soomaaliya waxaa loo arki doonaa kuwa aan awood ku lahayn caasimada waddanka ee muqdisho oo uu farmaajo kaga itaal roon yahay waxaa kaloo dibadbaxu uu dirayaa fariin la xiriirta cidda gacanta ku haysa amniga dalka ra-iisul wasaare roble iyo madaxweyne farmaajo inkastoo uu ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble dareemayo culays kaga imaanaya dhinaca saraakiisha amniga haddana waxaa muuqata in tani ay kallifi karto isku dhac kale oo labada xafiis dhex mara iyadoo oo uu ra-iisul wasaaruhu adeegsanayo wasiirada gaashaandhigga iyo amniga halka uu farmaajo adeegsanayo taliyaasha ciidanka oo iyagu si toosa u hoos yooga xafiiskiisa diidanna amarada ra-iisul wasaaraha in ay xubno ka tirsan midowga musharaxiintu garab istaagaan maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya ayaa iyana ka dhigan in mucaaradku aanay ahayn kuwo isku hadaf oo hal waddo u socda balse ay yihiin kuwo dhexdoodu isqiyaanaya oo laba waddo ku kala jooga suurtagalna aysan ahayn intaa ay iyagu kala qaybsan yihiin in ay farmaajo meesha ka saaraan oo ka dhabeeyaan dagaal siyaasadeedka ay kula jiraan taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niza ayaa sheegay in heladiisa lagu laayay qarxii ka dhacay magaalada muqdisho oo ee caasimada soomaaliya iyadoo warar dheeraada ay ka soo baxayaan qaraxa ka dhacay magaalada muqdisho ayaa taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee niza cabdiraxmaan maxamed tuur yare waxa uu ka hadlay qaraxaasi ka dhacay waddada 20 October ee magaalada muqdisho qoraal uu soo geliyey bartiisa facebook ayuu jeneraal tuur yare wuxuu kaga tacsiyeeyey dadkii lagu laayay weerarkaasi oo uu sheegay inay qaraabadiisa u badnaayeen wuxuu sheegay in weerarku ahaa mid aan loo adkaysan karin oo bahalnimo ah wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada amniga qaabilsan in la helo mas-uuliyadda weerarka cid qaada oo lagula xisaabtamo sidoo kalena wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in si xaqdarro ah maalin walba loo laayo dadyowga magaalada muqdisho isagoo sheegay inaanay jirin cid ka naxaysa dhiigga ku daadanaya caasimada soomaaliya ee muqdisho oo laga jecel yahay dhiigga shacabka danaha siyaasadeed iyo in ay dhan walba ku raaxaystaan dhiigga shacbiga muqdisho jeneraal tuur yare ayaa waxa uu sheegay in aanay aqbali doonin in shacabka muqdisho mar walba lagu jeesjeeso dhiiggooda isaga oo fariin gaara u diray kuwa ku magacaaban mas-uuliyiinta amniga ee muqdisho oo uu sheegay in ay ku raaxaysanayaan dhiigga shacabka sida uu hadalka u dhigay jeneraal tuur yare qaraxa ka dhacay magaalada muqdisho ayaa khasaaraha ka dhashay uu sii xoogaysanayaa waxaana qaraxan loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyey uu ka dhacay waddada hormarta garoonka diyaaradaha ee muqdisho waxaana ku dhintay ilaa 10 ruux sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gaadiidka gurmadka deg dega ah ee magaalada muqdisho maxamed cismaan oo ka mid ahaa dadka ku nool magaalada muqdisho ayaa sheegay in jugta qaraxu ay gilgishay derbiyada iyo saqafka masjid uu ku tukanayay salaada duhurkaasi oo ku yaala meel u dhow goobta uu qaruxu ka dhacay al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka iyaga oo war qoraal ah oo ay soo saareen ku iclaamiyey in ay la eegteen qaraxa kolonyo gelbinaysay saraakiil caddaana waxaa kaloo al-shabaab ay sheegeen in weerarka waxyeelo loogu geystay askar ka tirsan ciidanka dowladda soomaaliya iyada oo dadka dhintay la sheegay in 5 ka mid ah ay ahaayeen ciidanka dowladda halka dadka kalena ay ahaayeen kuwa rayada
gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar Cali oo isagu sheegtay in weerarka lala beegsaday oo uu ka badbaaday ayaa waxa uu sheegay in weerarka oo 10 qof ay ku dhinteen tiro kalena ay ku dhaawacmeen inay u saari doonaan gudi baaritaan oo si degdeg ah u xaqiijiya cidda ka dambeysay weerarkaasi iyo ujeedada laga lahaa inkastoo al-shabaab ay weerarka sheegeen inay la beegsadeen saraakiil cadaan ah oo aanu goobta amarayn gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar xilliga uu qaraxu dhacay goobjoogayaasha ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen 9 meyd ah oo yaalay goobta Cabdul Qadir Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha Amin Ambulance ayaa tirada dhimashada ku sheegay in ay kor dhaafayso 10 ruux oo dadka qaar ay ku gubteen gawaarida ay saarnaayeen wuxuu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in weerarku ahaa mid aan loo adkeysan karin oo uu indhihiisa ku arkay gawaari isugu jira mooto bajaaj iyo kuwa kale oo shilmay goobtana ku basbeelay taasi oo muujisay khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho inkastoo siyaabo kala gedisan looga falceliyey oo dadka qaar ee ku falaqeeyey qaraxan baraha bulshada ay ku tilmaameen mid lagu aadiyey xilli xasaasi ah oo caasimada ay ka socdaan abaabulo ay mucaaradku ku doonayaan in dibadbaxyo ay ku qabtaan isla markaasina ay shaki weyn ka qabaan xilliga uu qaraxu dhacay haddana dadka rayidka ah ee goobta lagu gumaaday ayaanay dhinacyadu dhammaan si damqasho leh kaga hadlin iyada oo ay taasi muujisay damiir xumada haysata mas-uuliyiinta dowladda oo qaarkood la sheegay in si jees-jees ah ay uga hadleen dhiigga shacabiga Muqdisho ee markasta qubanaya goorsii horeysay sawir qaade ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters ayaa arkay 4 meyd ah iyo 4 baabuur oo burburay iyo 2 mooto bajaaj halka Axmed Nuur oo dukaanla ah uu sheegay inuu arkay ugu yaraan 5 meyd dhowr jeer oo hore kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarada qaraxyada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho Al-Shabaab waxa ay si joogto ah u fulisaa weeraro lagu bartilmaameedsado laamaha amaanka iyo xarumaha dawladda ee ku yaala caasimada waxay kaloo fulisaa weeraro ka dhana ciidamada midowga Afrika ee AMISOM iyo saraakiisha reer galbeedka iyagoo sheegay in weerarkan uu ahaa mid ku wajahnaa saraakiil cadaan ah oo ay galbinayeen kolonyo ka tirsan ciidanka dawladda kuwaasi oo xilli ay goobta marayeen qaraxa lala beegsaday tuun xoogan iyo muran ayaa hareeyay in qaraxa lala beegsaday gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yar Cali oo isagu daqiiqado kadib markii uu qaraxu dhacay ku baahiyay bartiisa Facebook inuu ka badbaaday weerarka oo isaga la doonayay in lagu qaarajiyo hase yeeshee dadka qaar ayaa u arkay sheegashada Cali Yar Cali ee la xiriirta in qaraxa isaga loola dan lahaa mid siyaasadeysan oo uu doonayo in uu ku dilo dhinacyada ka soo horjeeda oo uu ku raadiyo kiis hor leh oo lagu damiyo kiisaska ku wajahan madaxweyne farmaajo ee ka imaanaya dhinaca ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha mucaaradka ee midowga musharaxiinta Muqdisho ayaa martigelinaysay horay dilal qorsheysan iyo sidoo kale dhibaatooyin ay shacabiga caasimadu la kulmayaan waxaana u dheer qaraxyada joogtada ah ee ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyada oo laamaha amnigu ay u muuqdaan kuwa kaliya goobjoog ka noqda xasuuqa shacabka Muqdisho Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si toos ah u gudagalay ololihiisa doorashada ee ku aadan doonista kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu kulamo aan kala go' lahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula qaatay safiirada dalalka caalamka u fadhiya Muqdisho qaarkood iyo mas'uuliyiin iyo odayaal dhaqameed saameyn ku leh doorashooyinka Soomaaliya Madaxweynaha Puntland ayaa la kulmay safiirada dalalka Sweden, Qatar iyo Turkiga oo kala hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo dardargelintooda wuxuu suuudanay safiirada saddexdaasi dalba kala hadlay sidii loo soo gabangabeyn lahaa doorashada Soomaaliya oo lagu balamay in lagu soo afjaro muddo 4 maalmood sida lagu shaaciyay bayaankii ugu dambeeyay ee ka soo baxay shirka golaha wada tashiga qaran ee lagu soo gabangabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya wuxuu suuudanay muujiyay rajo weyn oo la xiriira in waqtiga kooban ee ay qabsadeen xubnaha golaha wada tashiga qaran ee madaxda shan dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaare Roble uu noqon karo kii ugu dambeeyay ee dhaqan gala oo aan wax tuuna laga muujin wuxuu kaloo kala hadlay dinjirayaashan qaarkood sidii ay u taageeri lahaayeen ololihiisa ku aadan inuu sanadkan hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya isaga oo arkaya fursad siyaasadeed oo uu suuudanay istusay in ay tahay tii uu kaga faa'iideysan lahaa
helista kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo madaxweynaha Puntland iyo safiiradan ay ka wada hadleen taageerada ay dalalkaasi siiyaan dawladda federaalka. Si gaar ah madaxweyne Dan iyo safiirka Sweden ayaa isla soo qaaday taageerada dawladda Sweden ee dimuqraadiyadda Puntland iyo sidii loo xoojin lahaa. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa kulan la qaatay dhinaca kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed qadarkaasi oo ay ka wada hadleen marxaladda uu dalku marayo. Mahdi Guuleed waa mid ka mid a garabyada siyaasadeed ee xilligan dalka ka jira, wuxuuna saameyn ku leeyahay codadka tiro badan oo ka mid a xubnaha gobollada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Xubnaha ka soo baxay gobollada waqooyi iyo kuwa dhiman ee Muqdisho lagu doortay waxa ay u kala qaybsan yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, wuxuuna u muuqdaa Saciid Cabdullaahi Dani mid danaynaya inuu helo codadka xubnaha hoos jooga Cabdi Xaashi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Inkastoo Cabdi Xaashi loo arkayo mid ka mid a garbaha madaxweyne farmaajo, haddana waxa uu qaadayay bilihii ugu dambeeyey dadaallo kale oo ka gedisan kuwa ay la doonayso inuu ku ekaado filla Soomaaliya oo ah in uu galaangal ku yeesho dhammaan musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya si uu u helo garab siyaasadeed oo uu ku sii tiirsanaado xitaa haddii uu meesha ka baxo oo aanu dib u soo laaban farmaajo. Mahdi Guuleed iyo Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Puntland ayaa isla qaadaa dhigay sida lagu dardargelin karo doorashada Soomaaliya, isagoo oo Saciid Dani ka codsaday Mahdi Guuleed inuu ka caawiyo helista codadka xubnaha reer waqooyiga ee isaga saaxiibka la ah. Taa beddelkeedana wuxuu Saciid Dani ballan qaaday haddii uu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya in uu isna ka caawin doono Mahdi Guuleed helista kursiga uu iminka ku fadhiyo ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Hogaamiyaha Puntland ayaa dhinaca kale la kulmay boqorbuur madow oo ku sugan Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho. Boqor Cismaan ow Maxamuud Maxamed Buur Madow Dani ayaa hoyga uu Muqdisho ka degan yahay ku qaabilay Boqor Cismaan ow Maxamuud Maxamed Buur Madow. Boqor Cismaan Buur Madow ayaa uga mahad celiyay Dani qaabilaadda uu ku qaabilay gurigiisa, isaga oo sheegay inuu u rajaynayo Puntland horumar iyo xasilooni waarta. Marka laga soo tago salaanta guud iyo qaabilaadda, waxa ay labada dhinacba isla soo qaadeen doorashada Soomaaliya, maadaama Boqor Buur Madow uu yahay oday dhaqameedka ugu sarreeya odayaasha ka soo jeeda deegaan ahaan Soomaaliland ee ku lugta leh ama go'aaminaya kuraasta xubnaha gobollada waqooyi ku matalaya dowladda federaalka labadeeda aqal ee golaha aqalka sare iyo aqalka hoose. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa Boqor Buur Madow ka codsaday inuu taageero ololihiisa doorashada ee doonista kursiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu boqorku ka ballan qaaday Saciid Dani inuu ka caawin doono sidii uu ku heli lahaa codadka xubnaha gobollada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dardargelinta ololaha doorashada Saciid Dani ayaa ku aaday maalmo un kadib markii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo ay yeesheen madaxda shanta dowlad goboleed iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliland odayaasha dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo kulan isugu yimid ayaa kaga digay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani in ay qalqal geliyaan amniga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Kulan ay isugu yimaadeen inta badan odayaasha dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayay ku falanqeeyeen xaalka guud ee Soomaaliland iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani iyo xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn waxa ay ugu dheeraadeen ka sheekaynta amniga iyo nabadgelyada ay Soomaaliland kaga dugan tahay deegaanada kale ee dariska la ah, iyaga oo sheegay in halgan iyo dhibaato badan loo soo maray nabadgelyada ay Soomaaliland maanta ku naaloonayso oo aanay ku imaan si fudud. Waxay sheegeen in aanay aqbali doonin in Hargeysa ay xabadi ka dhacdo ama dhiig dambe uu ku daato, taasi oo ay ku macneeyeen mid aan loo dulqaadan karin oo damiir xuma. Hogaamiyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ayay waxgaradka magaalada Hargeysa kaga digeen inay iska horkeenaan shacbiga Soomaaliland oo xilligan ay ku goodiyaan in lagu celinayo Soomaaliland halkii laga keenay 30 sano ka hor ee dagaalada sokeeye iyo kala qoqobnaanta.
waxay sheegeen in laga doonayo dhinaca xukuumadda in ay qanciso mucaaradka oo ay kala fariisato tabashada ay qabaan, balse Soomaaliland oo sal ay u yihiin nabadgelyadeeda odayaasha dhaqanku aanay si fudud ku burburi doonin sida ay waxgaradka magaalada Hargeysa shaaca ka qaadeen. Hadalka kasoo yeeray odayaasha dhaqanka ee Hargeysa ayaa ku soo aaday iyada oo si isku mid ah guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee u cidiya wadani ay ugu hanjabeen haddii uu Muuse Biixi Cabdi ku guuldareysto inuu Soomaaliland gaarsiiyo doorasho madaxweyne marka la gaaro 13 November ee sanadkan, inay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin kale oo ay doorasho ku qabanayaan, taa oo dhalin karta isku dhac iyo isku horimaad dhex mara mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliland. Khilaafka dhinaca duulimaadka ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Isutaga Imaaraadka Carabta ayaa sii xoogaysanaya. Shirkadaha diyaaradaha ee Kenya Airways iyo Emirates Airlines ayaa hakiyay duulimaadyadii rakaabka ee ay ugu kala gooshi jireen labada dal ee Kenya iyo Imaaraadka, gaar ahaan Nairobi iyo Dubai. Emirates ayaa talaadadii sheegtay inay hakinayso duulimaadyadii rakaabka, gaar ahaan dadka tigidhada jartay wixii ka dambeeyay 12 Janaayo, iyadoo sheegtay inay joojisay duulimaadyadii ay ku tagi jirtay Nairobi shirkadda diyaaradaha ee Emirates Airlines. Sidoo kale, rakaabkii raaci lahaa shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa la siiyay wargelin la xiriira in aanay shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways safar dambe ku tagi doonin magaalada Dubai. Hadalkan ayaa saameyn doona diyaaradaha xamuulka ee u kala goosha labada dhinac. Arintan ayaa ka bilaabatay markii Kenya lagu helay inay diyaaradaha saarto dad wata shahaadooyinka caafimaad ee COVID-19 oo been abuura, tallaabadaas oo ay ka carootay dowladda Imaaraadku kaliftayna in la joojiyo duulimaadyadii u kala gooshi jiray Nairobi iyo Dubai. Waxaa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Gara TV.